بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وحاربا إنا ماشى نقمد عليه شركة نجرائد انت كسوق يبقى الشيء إرير جبوين كأه وكوكو بشان تبيلوت أدبا ومهد علنا يا ذلك أي سميين وضياشا لغنك يسياسين تا إرير جبوين كأه وكوكو بشان تبيلوت وحانا شركة نجرائد كساب سيهي. أنا قررت مقا عقوة حلقة كمال عبد الله حسن waxaan ka soo jeedaa gobolada jubooyinka gaar ahaan jubada dhexe. Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Arrinna waa arrinta ay sameeyeen Axmed Madobe iyo labadiisa walaalood ay sameeyeen. Arrinna waa arrinta uu ka hadlay Madeira. Arrintaasna waxaan u deynayaa odayaasha ka hadli doona meeshaan. Aniga se kaalinta aan rabo inaan ka qaato aan ka hadlo ninkii habeen dhaweyd idaacadda soo istaagay oo Sheekh Daahir la yiraahdo oo u hanjabaayay dowladda dhahayayna jubada dhexe dawladdu ma qaban karto annaga qabaneena. Waxa uu daldalayay baan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Daahir. Oo waad khaldantay, waxaad sheegtayna wax sax ma aha, wax runana ma aha. Gobolka jubada dhexe dad baa degan, dadkii degan halkaan ay fadhiyaan, gobolkiina way joogaan. Mana ku baahna inaad xoreysan kaagama baahna, qabiil ahaan kaagama baahna, siyaasad ahaan kaagama baahna. Dawlad aad wax ku xoreynayso aad dhex joogtana ma jirto. Saddex nin oo heshiisay oo dulmi ku heshiisaa tihiin saddexdina heshiisana waa adiga iyo Seraar iyo Axmed Madobe iyo Xidig. Waan ka soo horjeednaa heshiiskaas. Mid Soomaali u dhantahay maaha. 33 beelood baa degan gobolka gobolada Jubbooyinka, Gede iyo Jubbooyinka. Ma aha wax heshiis la qaadan karo ama adduun iyo ummad iyo mustaqbal loo sheegi karo ma aha. Arrinkaas aad idaacadda la istaagtay waa arrin ceeb kugu ah. Jubbada dhexena adiga kuuma baahna. Dowladdaana xoreyn doontaan gacan ku siin doonaan ku taageersanahay. Mujtamaci ka soo jeedana waa kuwaan fadhiya. Way soo jeedaan indhahoodo shan ah ma hurdaan, aakhirana ma jiraan, way soo joodaan. Waxaad sheegtay waa been waxba kama jiraan. Gobolka jubbada dhexe waan u soconnaa, dowladda u socota, shacabkeeda u socda, ummaddii ka soo jeedo Ilaahay ku abuuray baa u socota. Marka waxaad sheegtay waa been, ummaddiina kuma khaldi kartid, caalamkana kuma khaldi kartid, mana imaan kartid jubbada dhexe. Haddaabaan ku leeyahay Sheekh Daahir, jubbada dhexe uma imaan kartid, waxna kuma yaalla, waxna kuma lid, mana deganin. Dadkii degana waa fadhiyaan, waan u socdaan. Dowladdeena ku taageersan yihiin qabashada ay qabanayso. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, dowladdeena dhexe waxaan ka codsanaynaa, dadkan dulligu 8 sano hayay, dulmigu hayay, la dul fadhiyay, madax laga garaacayay, la baabinayay, inay dowladdu tallaabo degdeg qaado. Gobolka jubbada dhexe horta ay qabato, degmooyinkeeda ay qabato, ayaan horta dowladda ka codsanaynaa. Haddaan shacabkii jubbooyinka nahayna, dowladdan ku taageersanahay, garab taagannahay, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay arrintaa degdeg tallaabo ahay ka qaado. Gobolada Jubbooyinka Gedo ma xukunto maamulka Axmedoobe oo dulmiga ah, Gedo kama jiro. Dowladdaas Gedo, shacabkii Gedo waa iska xoreeyay maamulka Axmed Madobe. Shacabkan labada gobol ay dulleysanayeen, xataa jubbada dhexe gacanta kuma haysa dowladdii maamulka Axmed Madobe. Waxay ku ogyihiin Kismaayo iyo ayay ku ogyihiin Afadow. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna oo aan ku garab taaganahay inay tallaabo degdega qaadaan, meeshiina ay tagaan. Sheekh Daahirna waxaan leenaa waxaad sheegtay waa beenta. Hadallada waxay iga dhiman dadka iga dambeeyaan u deynaya. Waxaan u mahadcelinaynaa idaacadda STV, SNTV, Somali News, raalli iga ahada ayaan aad uga mahadcelinaynaa. Oo barnaamijkeenna maanta nala qabaqaabisay oo nala qabatay hawshaas quruxda badan qaaliga. Waan idin salaamayaa, waan idin kaaga mahadcelinayaa odayaasha Jubbooyinka, aadna waad u mahadsantihiin.